أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بسم الله. الصنغة ونعكسن عكس هذا اللي ما دين هي investment. هم fundamentals of investing. جبت لك أفراد يعني كسر دماني يا رب كيف حكوا ري هذا وحن غادنا إن شاء الله. جبت 5 هم جبت لك سنوات وإيوان كيس يهي modern portfolio concepts. أنا واحد دهنا قلوب بدن لحدة إلى يرادو لحدة عن قلوب أجل رواقف كستبا إنه فهم سين هاي هدي أول ما على جبتك إن شاء الله. أوكي قيمة كبيرة portfolio حالنا portfolio حالنا و collection of investments assembled to meet one or more investment goals. قف مركو مردين أو سمي هانتي دي سي إن أو كو إيبسدو أساتيس كلا دول أما مالجلين هل مالجلين ما هي دور مالجلين أو سنة أي واحد ليه هاي بورتفوليو هاي مركز بورتفوليو تاسع واحد ليه قناة بورتفوليو واحد جرا مركز لبقي بودي أكل بحرة تايبس يا لنا تايبس of بورتفوليو نوعية أي نقدر كتب بورتفوليو إذا حين نقدر كتب growth oriented بورتفوليو مثلاً على رأي هذا كميت كي جايا شاشة دفع جبان ما شاس ألقى وعقو قرر مارك growth oriented portfolio تقال وعم حي income oriented portfolio growth oriented وحكا لما قف كان هدف يسو ايتهاي أما مالدينة أسمينها ايتهاي growth oriented portfolio جديد يسو ايتهاي إنو مال قليو portfolio growth growth سمين اسم حنا وعن قولنا the primary goal is a long term price appreciation. قف كان وحو ربامي شيء كان المال قلنا يو إنه برايس كيس أو سرق أو قاعه مركز أو قال لغدا أوسك سيد قال مركز هذا في كيس كوبان ما أهم ديفيدن دي وحلا مدة يروح هلا مركز هذا في كيس واحد هاي نيو سمع يا مركز برايس أبريشيشن سيدا حمل كجي توك ده بصارة هان ده كبر كا مال قليا كله لو كم كل مال قلنا قف كل جديد سمع هان بشي وحكيه هذا هاي تامر كوب قال إن الله تقيمه هان قيمه كبرا وجوه سيد قاله كاسا هاي تامر growth oriented portfolio income oriented portfolio وحتى designed to produce a regular dividends and interest payments. سبوس interest كده بس كده عن dividend وواحد يولي غير وقف كستبا مسلم يقالبا واحد ونا هذا وبنان إنه سمايا designed to produce a regular dividends income oriented. سال هان هذا كشركة ده حمر كجرا شركة كم ده يد مالجين كسمايا الشركة غير كم ده يد يبسطه معنى ملك لياشيات كم من نقطة وحاسوي سوي سلام حي والديفيدنس تاسع حيث ماك انكم اورينتد بورتفوليو بورتفوليو حاله هنا قفكو انه مالجرين هل مال ام مالجرين انه اسيتس كلا دون ومالجرين كو سمايا مركز صح منو شيء يسمى مارك بورتفوليو مارك ليراد هكلا دون هذا انا ام هسكو من نقلا بورتفوليو هنا شيء ساكليه انه مالجرين تو سمينا اني برانت هاون انت سامين وكلاش اوف انفستمنتس دايفرسيفيكيشن اكو برادونا وحلو يقان اني كلا دوي اني كلا دوي لما أقرأ سعرني growth oriented portfolio يبقى عندها ني income oriented portfolio مركز وحن أول هذا دورنا غيب تاني مركز portfolio objective اسمه حاليا portfolio return and standard deviation year correlation and diversification international diversification مركز international diversification هي جتر تو جنا وانكو سعر ني كي أو يو لميديا هون portfolio objective the ultimate goal is an efficient portfolio. قف كان بورتفوليو السمين هاي هدف كله واحدة أو قدام بيه بورتفوليو دي سنين نقطة efficient efficient بورتفوليو محل رمى when that provides the highest return for a given risk level وبورتفوليو ده return كأو بدن وكهيل كراي مركز risk يسون أو risk أقل ما مركز return كاس أو risk يسون زايد هين requires a search for investment alternatives to get the best combinations of risk and return. وبها هي قف كاس انتونا مالجين تنو عاد سامينين سيو غير efficient portfolio انو سمي search investment alternatives جرا مركاس انو بارتانا كو سمي سيو او هلا مركاس best combinations of risk and return portfolio return and portfolio standard deviation portfolio return and portfolio standard deviation
si loo xisaabinayo waay marka halkaani maa portfolio return is calculated as weighted average of returns on assets that make up the portfolio. waxaa la xisaabiyaa marka la xisaabinayo waxaa la isticmaalayaa weighted average weight muxuu yahay weight waa culayska soo weight hadda marka la joogo waxaa isticmaalaynaa qofkan investmentiga sameeyo tusaale ahaan saddex asad oo kala duwan ayuu maalgelin ku sameeyey mid konton boqol dollar haysa tusaale ahaan mid konton uu ku maalgeliyey midna soddon midna labaatan waa maxay marka boqolkiiba konton asad one boqolkiiba soddon asad two boqolkiiba labaatanna asad three markaas waxaa leeyahay markii boqolkiiba kontonkaasi ama dhismaarkii 0.5 kaas ayaa waxay tahay waa weight culayska ama boorshanka aada ugu talagashay ama aada ku maalgelisay asalka koodaad boqolkiiba saddexdana maxaa noqonaysaa waa weightka ama boorshanka ama qaybta hantidaadii kamid a oo aada ku maalgelisay markaas asalka labaad iyo wixii lamida markaas returnka xisaabi marka baacdada waa tanaa portfolio return maxaa lagu helaa weightna waa la isticmaali karaa proportion waa la isticmaali karaa the proportion of portfolio's total dollar value invested in asset one ninka la yiraahdo maalgelinta aada sameynaysay total dollar valuegeedii oo lagu maalgeliyey investment ninka la yiraahdo asset one oo lagu dhuftay returnka assetkaas balas proportion of the portfolio's total dollar value invested in asset two oo lagu dhuftay returnka asset two markaas saas ku sii wad ilaa maala nihaaya ama haddii la soo gaabiyo waxaa dhigi kartaa summation of proportion of portfolio's total dollar value in asset j times return on asset j markaas haddii la soo gaagaabiyana xarfihiina waa kuwa igoo sidaa qoran markaas qaacidadaasaan practically insha allah u arkaynaa marka okay halkan waxaa ku qoran individual and portfolio returns and standard deviation of the returns for the international business machine IBM and the cell j laba shirkado halkan uu yaal shirkada leeyahay IBM international business machine midna waxaa la yihahdaa selgin mid kastaba halkan waxaa nagu yeelo returnkeeda kadibna waxaan xisaabaynaa portfolio returnkeeda markaas labada wa diru soomaali asadka koowaad waa returnka shirkada i b m leeyahay waa kan halkan loogu jaxay waa ka meeshaas waxaa waaye waa minus 15.8 waay macna minus 15.8 warqadaada ku arki doontaa iyo buuga insha allah minus 15.8 sanadka 2005 laga soo bilaabo ilaa 2014 tanna sanadka xiga waxuu noqday 19.8 sanadka xiga 12.8 sanadka xiga minus 20.8 sanadka xiga 58.6 14.3 27.4 5.9 minus 0.2 iyo minus 12.4 average usamey wixii balaas usoo dardar wixii minus usoo dardar kala goy markaas inta yihiin uqeyb hadii la kala goyo numbarka kuu soo baxa ayaa toban uqeybinaysaa 9 ay noqoto markaas average this is marka tobankan sano returnkooda averageka average marka loo sameeyo wuxuu noqday 9 waa i b m kaas dee kala fiiri selgiga 4.3 7.7 minus 19.7 0.7 6.2 14.3 16.1 115.3 iyo 32.4 average u sameey hal minus ku jiro intan kale waa balaas isku soo dardar halkan minuska 19.7 kaa ka gooy wixii kasoo baxa toban qaybi averageku waa ka tobane meeqay noqotay markaas average returnku waxau noqday 40.7 markastaba intaas waa hadda waxaa raadinaysaa markii portfolio return geeska tag portfolio return aa raadinaysaa qaabkii kusoo saaraysaa marka waa kana processka bacdid hadda maxay okay intaas intaanan gelin halkan tag halkan maxaa ku qoran weight wd maxay u taagan tahay weight weight oo i b m waa 0.86 weightka selgigana waa 0.4 maxaa laga wadaa proportionka hantidaadii kamida oo aada ku maalgelisay i b m ayaa wuxuu yahay 0.86 percentage kadib boqolkiiba 86 hantidaadii waxaad ku maalgelisa waaya shirkada la yirahda i b m waaymaa riskigeedaa yar saasaa ku dooratay waa arki doona riskigeedan u yaryahay boqolkiiba 4.1 soo hartana waxaad ku maalgelisay shirkadii la yirahdo selgiga marka weightkii selgigana waa kaa qaacidada maxay ahayd markii proportion of maxay ahayd hal mar gul dib u laabo proportion of portfolios total dollar value invested in asset one oo lagu dhufta returnkiisa waa proportion of portfolios total dollar proportionka marka waa kanaa
وانت نقول شيء 0.86 لما ريتانك اسيد كاس ريتانك كل بعد محاوه هاي ماينس 15.8 كل حاجه محاوه هاي 19.8 كل حاجه محاوه هاي 12.8 كل حاجه ماينس 20.8 58.6 14.3 كل حاجه 27.4 ساسا لوغو دمكي راكا وحاها بوان مكي باشا عادي ورغدا البوغا مكا جوكتو انا تصوص عارتو عاد ماشا اسكرو فاشيز بس يكون موجيه مركاس انتا ما غيبتي كوبات وحالها هاي proportion of the total of portfolio's total dollar value in asset 1 او لغو نفتي في التانك asset كاس بانا سومي proportion of portfolio's total dollar value in asset 2 او لغو نفتي في التانك اسي مركاس والله استوى كان مركز او قاعد مركز اهي بروبورشن تاعو مركا كان 0.24 نعم معن وكا 0.24 مركز توك مدح حقولو كان يسا مركز بريتانك مرو حقولو كان يسا بقول افرتين افر لبع سلح طلبات انشان لبع شان ماينس 8 سقال لبع تضم 8 سقال لبع تضم ساسا او قفر يسا مركز توك مدح ناشا مركا حقو قرر لابدا عن مركز لاسقول افتي فرسل تيك صباح واللي قدر لابدا عن مركز لاسقول افتي فرسل تيك صباح اي هالمرا بحال لسوقاتي 6.6 كان كان سيسا سوغا نسا برسنتج كيس كان سيدو كانت عديك على عديك كان لسي مال عند كليوت كان لسي مال وقوها ايا هدو تا بغول كلو فانسا مكيس ورسيس بير واي مرك حقو في عمتان كان سيسا سوغا عطو واح بغول اقلو فايسا مال عمرك كان سيدو كان مكيس هذا اللي كيوحا هبون انا اللي هدو تسال عن كالكولاتر كا و 0.86 تايمس ماينس 15.8 ماينس 15.8 فاصبح ماينس 13.588 ميرا ميرا لو نفتيده الكويات كيسا و سوري لو نفتيد بقول افرتن يا افر يبقى سده بعين غطى اللباتن يبقى لابو ابر لابو على ده مركز لقى جرد 13.588 مدام اي ماينس ايه يهور 6.6 اصبح هذا لكي 6.6 كذا قويزة مركز متك سبسا سوسا ماينسا هذا على هاي 0.86 بلا تايمز 19.8 وحكاية صوبة عن كانا كو قرنسا كدبت بلاس كالي هذا مركز 0.14 تايمز 7.5 ساسي كو قرنسا مع صوبة عمركي انتانا صوبة ديز بورتفوليو بتان كان محاوة هاي individual بتان اي بي ام لوا كان محاوة هاي سيلج individual بتان وان مركز لابا دو ده هدي هالمر اسكو ده دوحتو كان ان مال جولي كان ان مال جولي وكان بقول كبس ديتان اللي حنكو مال جولي هنتي دي كان بقول كبا افريتو وحاسوب حي واحد لو يقان بورتفوليو اي اجر مكاس ما دام لا باس اذا ما انجليزي لا باس دوام حي وبورتفوليو بورتفوليو كان كده سو صارت مركي ذيس از سو ماينس سو بلاسا وحي ماينس اسكو در وحي بلاسا اسكو در كلا جوي مركاس طبعا قيم مركاس حاسوب حي افريج بورتفوليو ريتان كي و 13.4 معناه وبعنا مركي افريج كان يا افريج كان يا افريج كان انت ستاندرد ديفيشن كده رافع اي سوا جبت فور ان سو بر بعدني اقول هذا نسام خلاص واك واك ستاندرد ديفيشن كي ما كان ما كان بعدين محيه هاد بعدين ستاندرد ديفيشن كي محيه هاد سميشن اوف ار ماينس ار بار هول سكوير روت سمي نقطة حيد كجلي سميشن اوف ار ماينس ار بار هول سكوير لو قي بي ان ماينس 1 خاصي مكاس ار ماينس ار بار هول سكوير ار اوي لا والله ار وكنا تكويبات وكنا كوب لغسو بلاوشين تكون كاس بيبقى سديد داس ila halkaas lagu geeyay aan u taagin r bar noo maxay waa sagaalkaas average ka waa kana waa la markaas sana regression markii si loo xisaabiyo waxa way waa oo really jab perform ku soo aragnay statistics iyo xasna waa looga soo daalay halkaas lagu xisaabiyay waa lagu soo gaabiyay adiga salaam idinka koobad lagu soo qaatay minus 15.8 waa r2 قاعدين نحيي هذا المركز ماينس أربعة سومين ماينس أسوق قاعدين سامر كاس أربعة نوان ماين صح براك تقول هول سكوير ساس سكوير إلى ما شو ضم بيسا وسكسو دردريسا
buugaaga qaadanaysaa midmid aad u qoraysaa hooseeyaha meeqa noqonaa markaas 10-1 waa 9 markaas iyagoo xeedka ku jirta weliya isu qaybinaysaa kadib baa wixii kasoo hara aad xeedka ka saaraysaa markaas maxaa soo baxay 23.6 maxay u taagan tahay waa riskigi sanda divisionka oo riskiga ugu cabiraa markaas tii kale saana u sameysay iyadana waa ka 104.3 oo laga jaray r barty oo ah 4.7 dollar square kuwaad sidaas dash intay ku jiraan kii ugu dambeeya hadaa lagu soo qaatay 32.4 laga jaray 4.7 markaas dollar square intaan markaa kasoo wada shaqaysiiso oo intaad soo kala goysaa aad isku weerto mid kastaba intaad soo kala goysaa isku weeraysaa waa soo kala goynaysaa waa isku weeraysaa kadib baa waxaa kuusoo baxay meeshaas 2,900,3 hool iskuweerda intaa la isku weerin waaye okay xididka iyo iskuweerkaba isla bix darab 9 u qaybi markaas halkaasay noqonaysaa calculatorkaaga qaadanaysaa markaas waxaa leedahay 2,900,3 okay xididkaa ka saaraysaa xididka markaa ka saarto waa iskuweer gareysa macnaha haddii la iskuweer gareeyay kadib ayaa intaan kuusoo baxda waa iskuweerka marka mar labaad la soo celshamahayn waa maadaama isku iskuweer gareysan haydo kadib baa xididka saaraysaa markaas xididka markaa ka saartaa 9 u qaybinaysaa waa ka labadan ayaa riski badan mar 23.6 iyo 53.7 kanaa riski badan markaas that's why gabaa u fiir haddan hal mar qofkana daima waxa u doortay 86 hantidiis 86 waxa ku maalgeliyay IBM ayadaa riskigeeda yaray waa macnaha qofka riskiga ma jecla 94 waxa ku maalgeliyay sale riskigeeda badnaa waa ka labada oo midna asad midna riskigiisu badan yahay midna riskigiisu yar yahay ayuu qofkaani sameeyay marka kana qayb ku maalgeliyay hantidiisi kana qayb ku maalgeliyay portfolio isku noqday marka portfolio isku noqday guud ahaan portfolio-yada riskigeedu wuxuu noqonayaa badanaa masuul yaraanaya markastaba portfolio jado loo sameeyo waxay tahay in riskigu yaraado risku waa yaraana marka fiirso waxaan xisaabinaynaa marka portfolio risk portfolio risk waa kanaa soo qaadida lawaay haddana waxaa soo qaadanaysaa portfolio ku laabanaysaa waa kanaa geeskaa tagaysaa 6-6 laga jaray 13.4 27.9 laga jaray 13.4 squareda asaasa ku yeesaa markaas waa kanaa 6-6 -13.4 square saas ku wadaa meesha u dambeysa lugay -6.1 laga jaray 13.4 square meeqay naatay markii laba kastaba markaad soo kala goyso square gareyso balaasaa leedahay labada ku xigta soo kala goyneysa waa squareysa saasa ku yeesaa markaas kadibna waa isku soo dirdareysaa waxaa soo baxay 3,408 xididkaa ka saartay 9 waa u qaybisay 18.4 beeri marka barbar dhig kan oo ahaa 23.6 kanna meeqa u ahaa 50.7 labadaas haddii hal mar la isku doorto oo maalgelin hal mida laga sameeyo oo portfolio riskigiiru wuu yaraanayaa wuxuuna noqonayaa 18.4 waa kaa ujeedada loo sameynayo waxay tahay in riskigu yaraado ayaa loogu talagalay markaas riskigu waa yaraado meesha ugu yaraay marka hore ayaa 23.6 ah haddana portfolio meeqa noqotay 18.4 kan asigoo lagu sameeyo waaye excel lagu sameeyey kaasoo guri correlation and diversification waxaa waa waxyaabihii lagu soo bartay correlation iyo balance statistics lagu soo bartay waxaa sameynaysaa exam risk and statistics yaan la moogaan waxaa hadda soo sheegay inuu waxyaabihii statistics lagu soo barto hadda sabuurad haysano oo ma faahfaahi karo oo wax badan kama shaqayn karo si aad dartiin markii adiga dib u laabo buugga fiiri akhri waanti statistics ku laabo qaacidooyinka meelahaas halkaas kasoo raadso waxa u baahan correlation correlation waxaa lanaa waa statistical measure of relationship between two series of numbers laba number xiriirka ka dhexeeya marka la rabo in la cabiro waxaa loo yaqaanaa correlationka waxaan dhahnay saddex uu noqon karaa positively correlated negatively correlated uncorrelated positively correlated waxaa lanahay labada number oo xiriirkooda aan fiirinayna mid haddii uu bato midka kale ayaa la badanaya same direction waa you move to the same direction negatively correlated marka la yiraahdo mid haddii uu bato ka kale ayaa yaraanaya waa ka tend to move opposite directions mid waa batmina waa yaraanaya uncorrelated in two series be a no relationship to each other kan haddii uu bato maana wax arrimo muujinaya kan haddii uu bato kan maba isbedelay halkiisu taamiyaa
hadii uu yaraadana halkiis uu taagan yahay. Markaas waxaa leeyahay markii no relation, wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma leh. Waxaa jira waxa la yaqaano correlation coefficient R. Saynintiisu markaad joogteen waxaa dhihi jirteen R la soo qaadan jiray correlation coefficient. Correlation coefficientiga waxay cabiraysaa degree of correlation, heerka labadan variable xiriirka ka dhexeeya intuu la eg yahay. Degree of correlation whether positive or negative. Artaas marka waxaan dhihi jirnay maximum waxay noqon kartaa plus 1, minimum waxay noqon kartaa minus 1, inta u dhexeysana way noqon kartaa. Haddii plus 1 tahay waxaa loo yaqaanaa perfectly positively correlated, correlation coefficient waa plus 1. Haddii minus 1 tahayna waxaa loo yaqaanaa perfectly negatively correlated, marka minus 1 inta u dhexeysana waa jirtaa. Idan waxaa leedahay weak relationship waa jiraa leedahay, ama waxaa jira moderate relationship waa jira, ama strong relationship, waxyaabaasna waa leedahay. Markaas halkan waxaa lagu sameeyey excel lagu sameeyey correlation coefficient inta lagu soo saaro hoos -0.43 halkaasaan ka qaadanayna bis -0.43. adiga markii waxaa taqaanaa oo saytiisa ku soo baratay qaacido dheer oo lagu xisaabi jiray correlation coefficient kadaasa ku laabanaysa information kuwa kana daatida halkana ku haysta. Kuwii hadda le waaye labadii variable hadda waaye x iyo y a la qaadan jiray, mid kaarabta kan x u qaado kana y u qaada. Markaas soo qaada markii calculate garay waa ku kaa halkaana ka fiirinaysaa perfectly positively correlated. Meeshaan fiir laba asdaa meeshaan ka timeka iyo return ka maxaa ujeeda waa bate fiiradan returnkiisu kor u aada waay maana kana waa maxay waa la bata. Markaas kan returnkiisu hoos u soo aada waa soo yaraada, kana maxaa dhacay waa la soo yaraada. Markaas kan returnkiisu kor u aada, markaas kana returnkiisu waa maxay waa la bata asigana hoos u soo aaday returnkiisa, kana hoos u soo aaday. Markaas meeshu kan aado iyo kana la aadaya kaas waxaa loo yaqaana marka waa positive correlation. Okay, inta fiiri kan waa batay returnkiisa, kan waa soo yaraada hoos u soo aaday. Markaas kan hoos u soo aaday returnkiisa, kana kor u aaday. Markaas kan hadana kor u aaday, kana hoos u aaday, kan hoos u aaday, kana kor u aaday. Taas waxaa leeyahay marka kan meeshu aaday maana meeshiisa kale u aadaya negatively correlated. Kana fiican in la doorto labadan asad, asad m iyo asad n, labadan asad ayaa aada u fiican in la doorto, sababtoo ah kan haddii mid aad ku masaarto ka kale ayaad ku faa'iidaysaa. Waa macnaha riskigu aada u yaraanaya, laakiin labadan meel isla socdaan riskigii kan soo wajaha kana wuu soo wajahaa. Wa okay, correlation and diversification ayaan weli ku jirnaa. Correlation and diversification isis marke waxaa loo kala gartaa calaamadahaas ayno sheegayaan correlation hadba nooc uu yahay. Haddii meel isula socdaan oo mid haddii uu bata kale ula badanayo waxaa lena waa positively correlated. Haddii ay laba jiho kale aadaan midaa batay midna waa yaraaday waxay tahay markaas negatively correlated. Waxaa fiican marka negatively correlated si riskiga loo yareeyo. Isis as a general rule, the lower the correlation between any two assets, the greater the risk reduction that investors can achieve by combining those assets in the portfolio. Markasta oo yaraada correlationka u dhexeeya labada asset waxaa badanaya risk reductionka, macnaha riskiga badanaa laga moodo awoodda lagu yareyn karo riskiga badanaysa. Waa macnaha riskiga wax badanaa la yareyn karaa, saasaa lagu dhahaa. Tusaale hore, assets with a positive one correlation eliminate no risk. Labada asset correlation kooda xisaabisay plus 1 ku soo baxday, wax riski oo aad yareysa ma lahan. By factory positively correlated waxa way waa riski waa jiraa 100%. Assets with less than plus 1 correlation eliminate some risk. Tusaale 0.9, 0.8 iyo waxba soo baxa. Markaas waxaa leeyahay markaa some risk, xoogaa riski hoosaa loo dhigo. Assets with less than 0 correlation eliminate more risk. Minus hadduba soo baxaa mar minus waxa doonaha 0.9 meelahaas maya 0.5 saxwa 0.2 waxaas markii soo baxdo waxaa leeyahay riskii ilaa wax badan oo kamida waa la yareeyay. Macnaha assets with negative
one correlation eliminate all risks marba hadii correlation ku yahay minus 1 wa perfectly negatively correlated one all risks elimination u sameeyo assets that are less than perfectly possibly correlated tend to offset each other movements yani balance isku sameeyay assets ka marba hadii ba oo keyr yahay perfectly possibly correlated macnaha hadii mid kaano kala waa assets with less than positive one ku dhahay kala marka su'aalaha ay markay of all the risks in la yareeyo ayaa dhici karta markaas hadii waxa soo ku socda this is the mesh affair combining negatively correlated assets to diversify risk halkan waxa jira this is r r bar ka waayeen dhaxda line kan dhaxda ku jira kana waa time zone intana waa return key mid kasta waa kaasa waxa jira markay this is the return return ka waa kana return mar waa kana yir markay halkan waa r bar wax badan ka fog yaritaan mar waa kana hadana wax badan ka fog yahay mar waa kana return key markaas return key waxa soo minaqday iyo average return key صح مر كان وتي مركز هوس ودع مر كان وتي اسكو ميداي نقدي هذا مركز وتي مركز ما وجد كرو ادي هوس ادي انا كرو ادي مركز كان عكس كو هوس سو ادي ماشي كان وكرك ادي كان هوس سو ادي هذا انا كرو ادي هوس سو ادي مركز ليس لابد ان محلنا مركز وا نيجاتيفلي كورليتو لابد ان محلنا هاي نيجاتيفلي كورليتو مركز لابد كومباين كسمي مركز asad kan waa aragtay kan waa aragtay labadoodii aad maal gelisay markaas labadoodii markaad maal gelisay portfolio riski uu yaraanayaa this is smart riskigu inuu yaraado inuu bato waxa ku tusaysa dheeri line ka halkaan ku soo bilowdo kor dheer uu tagay r bar wax badan ka fogaad markasta oo return iska caadiga individual return iska ay ka fogaadaan r bar riskiga bataan sababtoo ah standard deviation macnihiisu waxa weeye standard ku ka fogaado mean ku ka fogaado waa macna marka soo mean ku ka fogaado oo wax badan uu sii jiro risk ugu waa badan yahay halkooda risk waa badan haddii ku dhawaado mean ku dhawaadaan risk uu yaryahay marka kan maxaa u jeeda risk uu soo badan yahay sababta afiri ma shoo tagaa ma shoo tagaa ifir marka ana afiri risk uu badan yahay wali laakiin kan maxaa waa r bar ku dhaw yahay haddii kor aadan halkaas u tagay haddii hoos aadan halkaas u tagay markaas marka haddii kor aado halkaas u tagay r bar ku dhaw yahay markaas sida dadkii waxa la nahay waa standard deviation ku aad u yar yahay sababta wuxuu ku dhaw yahay miinkii ku dhaw yahay meel la rumaad is maxaa la nahay markay risk u yar yahay leeyahay risk u yar yahay markaas isla example ka dhokaleto weight wal bidal weight ka bisal ala bidal is sarta waxaan u leeyahay return ka IBM oo average ka hoos 9 ka day aan soo arkayne iyo key sales iyo afartan dhibic todoba daha oo aan soo arkayna si aan soo saarin macnaheedu iyo portfolio standard deviation inta ku xisaab halkaan weight kan ugu leeyahay markaas halkaan labadii weight waa hadii sell jiro dhaw la iska dhaaf oo zero laga dhigo weight keeda hantidi 100 kiba 100 1 hadii la na decimal ka di 1 macnaheedu wuxuu u taagan yahay 100% u taagan lagu maagaliyo IBM standard deviation ku wuxuu noqonayaa 23.6 waa kii aan soo saarin markaas shirkadda IBM ayaa standard deviation ku wuxuu ahaay 23.6 riskigu markaa hadda waa 23.6 sababtu waxay tahay portfolio ma jiro waa macnaheedu hadii waa 1 oo ah weight key oo lagu dhufto return key oo 0.9 ama 9 caadi ah plus 0 weight key ah oo lagu dhufto return key oo ah 40.7 halkan 0 soo baxay waana 9 ah inta ka soo baxaysa 9 this is marke return ku waa kaali ama weight kan yaray nashu 100% ka ahay 90% ka yaray 0.9 inta soo hartana sale jaa lagu maalgeliyo waana saas ku awjida standard deviation ku markor waa yaraaday halkaas u tagay 23.6 markasta oo midkan hantida laga soo yareeyo kan loo soo badiyo marka koobaad risk uu yaraanayaa sababta portfolio jira soo meshas risk uu yaraanayaa markaas laakiin halka waxa ka dambeeya maxaa bilowday risk uu nasiibad risk uu wasiibad maxaa keenay risk uu nasiibad portfolio standard deviation kan ubat waxa keenaya hantida ayaa waxay u badatay dhinaca riskigeedu u badan labadan asset oo IBM ka iyo SLG ayaa riskigu soo banaa soo markasta hantida halkaas u sii badato marka waxa sii badanaya standard deviation kaasi badan halkaas aan midpoint iga halkaas maxaa 50-50 boqolkiiba kontona IBM lagu maalgeliyay boqolkiiba kontona SLG
مركز ساندر اي فيشو ميغا واي لباتل يا افر بدا سدح واي مركز هكذا مركز واي حسابيسو قلت مدال كاني مات اي بي ام والاس كلافة واحب لقو مال قريم انتي دو واحب لقو مال قريم سال جال ومال قريم مركز ساندر اي فيشو كم حونو غنيا 53.7 وارسكي جيدي اما ساندر اي فيشو جيدي واي مركز اكسامبل حال الناشا قاب كلا الله حسابيها جدا بورتفوليو ساندر اي فيشن كاوسكي ان صوبرنا انا هين بورتفوليو ساندر اي فيشن كا فيري مركز حلو بهاي كورليشن اي بي ام ساندر اي فيشن كدو والله باتني سدح بيلح ورا مسو سارني انت وي كم وقت هاكا سيلز ساندر اي فيشن كيدنا كونتن اي سدح لبعت ضو واي ورا مسو سارني هل كان وي كم وقت اوكي اي بي ام انترا رو وعلاوة علامة دان رو ألالا رو of IBM يسال جيغا وان ماينز 0.43 correlation كلا بدوات كده حيوانا علامة دان عويتا انتا correlation تايبال كي اكسل كا وداي انسو مرينة اي كجرتاي ماينز 0.43 مركاس standard deviation كا portfolio دا مرك S يو بي او بوس قران بي دان portfolio اتا انتاي كان اسان دا يكيش كي اتا انتا مرك قاعدان لوها لامر weight 1 لا اسكواري تايمز standard deviation كي سو لا اسكواري بلاس way 2 ama way 2 less kare i e j u kala qaatay laakiin 1 iyo 2 aad dhigta oo la isku wareeyo lagu dhuftay standard deviation la isku wareeyo plus 2 oo lagu dhuftay way 1 lagu dhuftay way 2 lagu dhuftay correlation ki labadi macnaha weight oo labadi investment ee 1 iyo 2 ama i e j ah lagu soo dhuftay labada standard deviation markaas waa ka markaa mid u samay and weight ka away was 0.5 whole square times standard deviation is 23.6 whole square plus ka kala imaad weight was 0.5 whole square times standard deviation is 53.7 whole square plus 2 la soo qaado ayaa bracket for 0.5 wa weight ku baad ka kala na 0.5 la lagu dhuftay correlation ki oo minus 0.43 lagu dhuftay standard deviation ku baad lagu dhuftay markaas standard deviation kala baad markaas ايه كذا صار وحصل صور بفوق 24.3 وامر كان معنا ويت هو يهي 0.5 كان هو يهي 0.5 وبدله كذا وعقارك كذا 0.4 يهي 0.6 0.3 0.7 ميت كسر كم وعقارك كذا وعقو صباح مكاس نمبر كم ياش يعني كوي هلا يا كوي صباح كاس خليه انت هذي جراف لقصة معنا سيدا صور عوني يا مكاس هل كان محاول جدا this is project returns way into a number of years key way into returns ka way sadax expected return ka asset killer ad x ya asset killer ad y ya asset killer ad z way into sadax dad ma kasab return ka sadax wasi ma sha x y z sadax asset ya ka wala okay into fair mark portfolio is project return mar waxa leeyahay waxa la isku qabtay x iyo y marna waxa la isku qabtay x iyo z macnaha qof ba saddex sida meeshan tah x iyo y z qofka wuxuu raaniga x iyo y ayaan maal gelinaya sax x iyo y ayaan maal gelinaya xitaanka laga rabaa marka iyo standard deviation kana fiirso marka la wuxuu leeyahay maya y waa iska dhaafaya x iyo z maal gelinaya haddana xitaanka iyo standard deviation ka ala fiirnaa markaas markaas aad go'aan waxa la qaadanaya qofkan labadan kaabu doorta portfolio yadoo tan portfolio x iyo y iyo portfolio x iyo z port saddex asada meeshan ka la portfolio loo sameeyay marka midna waxay ka koobantahay x iyo y midna x iyo z ka koobantahay markaas mar x iyo y la israasi marna x iyo z la israasi markaas labadaas heebo door la xalada marka inta fiiri average return ki waxa ma halkaan ku qorin markaas inta iman marka information ka haysta wuxuu yahay dan lagu siiyo hantida aad haysato saddex meelood laba meel two third laba loo qaybiyay saddex meel maxay u dhigantaa سدح نيلود لغة ميل وحال وما الجري إكسل وما الجري وما معنا فهمي زين حسوا هر مركز هالميل سوما سدح نيلود هالميل سوهر وحال وما الجري واي الوما الجري مركز قصوا قرع مرك قرط كرقص وقاعد نسا two divide by three أو لغون دفتر لدا هي eight two divide by three times eight هذا يا maya aid muku dhufanaysid average returnki average returnki kulo kode aid u qaybi thirteen point three sax
صح واحد. وعدد هاي 1 divided by 3 times 8 sorry times 24 8 5 30 صح واحد. وعدد هاي 2 third اللي صار عندي سلاح ميرال لما مل اكسل ومرجلي وويت كوا كمان ويت كما كان انت نوكويا ريتان كان انت اول عوان يزعل كان اكسو قادر يزعل كاس اكاسا تيسا حالا هاي لابو لو قيبية سد حدا وماشا نو قران لابو دفتي ريتان كي اكس ريتان كي اكس او هو 8 عصوب حي 5.3 مالي يريد مركاس كان امال بلاس كان ربا 1 ديفايد باي 3 لابو دفتي ريتان كي واي واي او كان لاباتان يافا وسيدي سيدي راح اكون دفتر عشان بيبقى سد حدا كوصو بعد دائما 13.3 وكام بورتفوليو ريتان واكم والله بدي اقول كوبيا بورتفوليو ريتان اكس ريتان كيس ما صارت واي ريتان كده ما صارت و 13.3 ساسا كوي سام بس ما كانت اتوقع ان هي على هاي 2 ديفايد باي 3 تايمز ريتان كي اكس واس بدينا 10 ونص اها بعدين غطي 6.67 دار بس كده 6.67 اركاس وشو كده اها ويت كان سوق على 1 اوف 3 1 ديفايد باي 3 تانك اوي وايد تك وكا لباتن 8.6 لابو سدة أفر شم 13.3 مدام 13.3 ودهين لما تطلع مرة عليك 13.3 times 5 عليك تعمل كاس و 66.5 average سمي 5 كله أقوي 13.3 نبى تعمل كاس 13.3 هاي استاندر الافيشن كم يا غوا استاندر الافيشن بحال الواز زيرو سيبكو صوب حال بحال هو جرت ثاني ريفيش مع الوجري R summation of R minus R bar هو السكوير سنة يا حيث كالكس R مكاس R وقت نبا 13.3 R bar نواك نبا 13.3 كان يقول 0 لك صباحيس نهل كس 0 لك صباحيس او قيب مركز 0 divided by number 0 لنغيسة حيث كسنا 0 لنغيسة مكاس مركز ريتان كان وكان ريتان كيسا وكان بورتفولي ذا كوبان X E Y ريتان كذا average ريتان كذا و 13.3 sorry و 13.3 risky good on was zero. Okay, how can I do much? What for the common XCY Mahalani? Return here were 13.3 risky good on was zero. Makas. The color in my class. What for the common XU Z was silly. Will you have a high? X will have a woman gilly two third. Said the Maclogi, Lavagi will commit XL woman. Said the Maclogi, Halgay will commit Z and woman gilly. See the ocean is either. Halla high. وحال له دونتا 2 divided by 3 وويت ويت محل الفجري ريتانكا ريتانكا اكس او مكي و 8 بين سو سهرين لما يغوها 5.33 مات كرا تيسا هل كانت تيسا بلاس كده 1 divided by 3 تاي نسبة مركاس مع كل فنسا متك زدكا و 8 وكا قدر مركي 2.66 سوسا بعدي عقودة 5.3 خد المركز 7.9 هذه قواسك سيدير بعدها نعمل كده بس مني سيدير بعد المركز 9.9 وين نقول هذا معنا 2.66 هاد كي كان هو 5.3333 2.666 وهنا هنا 9 عادي ون 8 ونقول يا مركز هذا نمر كلا على الهاي 2 divided by 3 ولا قول افتاي ختام كم يقال x 10 و 6.6667 هاي هل كانت كدنا 1 divided by 3 ولا قول افتاي كيزت كاوي 2 ألف 4 sorry 1 divided by 3 ولا قول افتاي 2 ألف صح و 10.7
Marrone, tiene un Okay, international diversification. Capital asset pricing model. CAM, CAPM, CAM. Diversification cannot eliminate risk entirely. That diversification is Diversification cannot eliminate risk entirely. Good hand, elimination from an investor's perspective. This is a positive word from risk. Makla firi. Then I invest risk. I don't know. Okay. The risk that is undiversifiable معنا risky وحاجرة لذلك أكيد والله diversification هذيلا سمعها تا أنا لقى بالبالي كذي كاسو حلو يقعنا undiversifiable risky يلبس risky هذيل diversification مثلاً كم هذا حدين لا بأس هذيل negatively correlated يهم هذيل ما يجلس risky هو يرانيه أم zero مغنى يا risky وحاجرة مارك risky كاسو حلو يقعنا diversifiable risky هذيلا risk waxaa jira hadaa doonto negatively ba affecting negatively correlate ha ahaan portfolio ina labada asal aad maal gelinayso sida uu soo taagayaan risk uu jira markaas taa waxaa loo yaqaan markay undiversifiable risk ama market risk markaas waxaan ka hadli doonaa qaybtan components of risk risk muxuu ka kooban yahay beta wax loo yaqaan oo lagu cabiro undiversifiable risk iyo cam oo laga wado using beta to estimate return iyadoo beta la isticmaalayo ayaa return-ka la saadaalinaya markaas Okay. Diversifiable risk waxaa la mid ah unsystematic risk. Waxay ka timaadaa factors that are firm specific shirkad gaar ah ee go'da. Tusaale, whether the new product succeeds or fails. Product asbaab guul dareystay ama guuleystay. Performance of the senior managers ee ka timaada. Firm's relationship with its customers and suppliers. Macnaha shirkad gaar ah qatarti soo wajahda. Waxaa loo yaqaan diversifiable risk maana waxa laga wadaa riskigaas waa la yareyn karaa iyadoo loo marayo diversification maana hadii shirkadaas qatar ay soo wajahdo adigana aad dhowr shirkadood aad ku jirtay halka shirkadood inta kaaga jirta kaliya ayaa qatartaas soo wajahaysa maana inta kale ku badbaadaysa taas ayaa loo and diversifiable risk calaamada systematic risk hatta waxa la mid ah meeshan hoose market risk waxaana waa in inescapable portion of the investment is risk risk aan laga arari karin waa laga baxsan karo that remains even if the portfolio is well diversified waxay sii jiraysaa xitaa hadii diversification maasha allah oo aad u fiican la sameeyay associated with a broad force such as the economic growth ila xiriirta alaanta inflation interest rate political events waxaasuna waa wax wadanka guud ahaan wada saameynaya shirkad gooni wax saameyn ama guud ahaan wadanka duu saameeya markay adigana waxa waa hantidaadii way wada saameynaysaa markaa sida coronavirus oo kale duudu maanta uu wada saameeyay waa ka
also called market risk waa loo yaqaanaa total risk marka waxa ku koobaya labadaas oo sheegay leeyahay diversifiable risk iyo undiversifiable risk oo la isku daro waa markaas data waxaan dhahnay waa the number that quantifies the undiversifiable risk waa cabiraya indicating how the securities return responds to the market return security return iyo market return say sulu macnaha si ninkana say sulu jaan qaaday tusaale hadii market return ka u bato security aan khaas ka ah oo security x ka tusaalahan return kiisi waa la batalay tusaalahan intee in la eegbo badanaya deetadan u sheegis hadii isla bataan ama market return ka batay security return kana waa yaraada markaas intee in la eegbo yaraanaya way cabireysaa markaas cabir oo driving data data in drive lagu sameeyo markaas graph la sameynaya waxaa la isticmaalaya waxa la jiray equation of a line sida sare imaas dib xasuusto iyo xisaabaadkii wax soo qaateen dabaan equation of a line la xisaabay datas can be derived graphically by plotting the coordinates of the market returns and the security returns market return iyo security return data ka koobnaa helisa plotting ku sameynaysa graph ku sameynaysa graph marka ku sameeyso ayaa halkaas ka sameynaysa markaas characteristic line ayaa sameynaysa line oo fit ah oo dhaxda maraya datadii hadii hal waxa laga yaabaa pointyadeen inay hal mar isku soo wada aadaan ee midba dhinac uu ku soo dhaca markaas laakiin line dhaxda ka maraya oo x and y meesha iska jiraan oo zero da dhaxda ka maraya line toosan sameynaysa markaas waxa sameynaysa markaas waxa qaadanaysa y1 iyo y2 oo kale iyo kan x1 iyo x1 x2 oo kale qaadanaysa waa slope dhig meel kale aadi data wax kale ma aha slope ilaa slope ma hal u jira y2 laga jira y1 loo qaybiyo x2 oo laga jira x1 asa aad tan markaas waxa x ka kugu qoran variable ka ku qoran dhinaca x ka oo sii ku noqona markaas variable ka y daana wuxuu ku noqonaya sare ku noqonaya markaas waa ka equation the equation of the straight line takes form waa kana halkaan uu qoray takes form y equal mx plus b ax plus b dhiga waxaan waa xarfo ax plus c dhiga ka halkaas oo meesha u socona m taas waa macna m the coefficient of x ayaa slope kiya waa kana the slope of this line is beta slope kan wuxuu yahay m waka m the slope of the line is beta line kaas slope kiisa oo m ah m waa kana from the equation y equal mx plus b m ta ku jirta macnaha ayaa waxay u taagan tahay leedi beetadii u taagan tahay taas aan wada u taagan tahay beetadii interpreting beta beetadii inay turjumo marka the beta for overall the market is 1 for all the market markii la yiraahdo of guud ahaan marka loo fiiriyo waa 1 stocks may have positive or negative beta sayal kara although near all the investment nearly all investment have a positive investment sign positive beta bana positive beta the positive or negative sign in the front of beta number data number merely indicates whether the stock is return moves in the same direction as the general market or positive the beta goes or in opposite direction or negative beta goes macnaha hadii jawaabtu ku soo baxday positive beta macnaha waxa laga wadaa stock return ka iyo market return ka same direction ay wada dhaqaaqeen positive beta uu leeyahay macnaha positive beta hadii negative ay tahayna opposite direction way markaas most stocks have betas that fall between 0.5 and 0.75 stock kasta ma nasu boot betis u baan taa inta fiiri mark inta betaan ugu qoran inta comment iski inta interpretation ugu qoran markaas this is halkan waa maxay waa 2 waa 1 waa 0.5 waa plus marsi halkan ayago minus waa markaas ka dhaxda ku jirana waa maxay waa 0 sorry halkan imaad hal mar isku qab 2 iyo 1 iyo 0.5 waa wada balaas balaas ka kimid isiin balaas kaasan sharxayna mis comment waa waxay u dhaqaaqayaan move in the same direction as the market stock market stock return ga oo badanaya haddii salaan stock market kiya wuxuu yeeshay beta 2 ah ama 1 ama 0.5 iyo wixii la mid ah positive ah kaso aleema ki stock return ku badanaya hadii market return ka oo bato ama stock return ka oo yaraanaya hadii market return ka oo yaraado waa move in the same direction kaas
interpretation ki two da biz an so qadanina nime da utagina two twice as responsiveness as the market ee tudu wa two aler wana positive sama market return ka tusaale ahaan wuxuu noqday 10 ayuu noqday markaas intuu 10% ayuu increase noqday stock return kana 20% ayuu increase noqday inta market return ka increase noqday laba laabkeed ayuu increase noqonaya waayada haduu decrease noqday decrease ayuu noqonaya twice waxa laba laab one were same responses as the market market intuu isbedelay in laga isbedelaya market return ka haduu ahaa 10% ayuu increase noqday stock return kana 10% ayuu increase noqonaya the same 0.5 kana one half as responsiveness as the market marketka intuu isbedelo barkeed oo kale isbedelaya tusaale ahaan marketka ayaa wuxuu increase noqday 10% market return stock return kana 5% ayuu increase noqonaya sidaa markaas 5% ayuu hee increase noqonaya zero hadii uu yahayna wax commentiya ma lahan unaffected by the market movement unaffected by the market movement ma saameynayo wax uu saana marka halkaani maad marka 0.5 oo minus ah si uu kala weyn aan usoo bilaabaa kan 2 waa laga bilaabay waana lagu xijiyey 0.5 kanna 2 maxaa lagu bilaabay maya minuska markii uu yahay tirada midka 0-da u dhow ayaa markastaba weyn sida cagsiga ah positive markuu yahay ama balaas ay tahay midka 0-da ka fog ayaa weyn markaas hadda marka 0.5 oo minus iyo 1 0.5 kana weyn maa minus 1 iyo minus 0.5 minus 0.5 ayaa weyn okay saddexda marka hal mar tuujum move in opposite direction of the market hadiba oo minus u jiro market ka dhinaca waa adamaan dhinaca kale ayuu security market kuna ogaaday security return turjun marka sida leeyahay one half as responsiveness as the market market return ka wuxuu increase noqday 10% stock return kana 5% uu decrease noqonaya aksi uu ku noqonaya okay minus wuxuu sheegayaa decrease 5% waxa ka imaada waa half ka okay half as responsive minus 1 ma hayo taagan tahay waa same response as the market ana waxa leeyahay market return ki ayaa 10% increase noqday stock return kana 10% maana market return ka ayaa 10% increase noqday stock return kana 10% decrease noqonaya aksigiis okay toodana waa twice as responsive as the market 10% ayaa market ki increase noqday markaas 20% ayaa stock return ki stock return ka waxa noqonaya decrease oo noqonaya markaas walaaba laabkiis waa ka this is waxaana bi stock iska ugu caalamsan ugu caansan dunida halkaas ku yaaliin kaas oo soo applying beta beta measures hay abrisa undiversifiable or market risk of a security beta reveals how security responds to the market forces beta waxa noo sheegaysa market sidoo ugu jawaab ulinaya market forces ka security sidoo ugu jawaab ulinaya market forces ka saale markay wax soo sheegayne practically enter what is if the market is expected to increase 10% a stock with beta of 1.5 is expected to increase 15% market ka waxaa la filayaa leeyahay 10% inuu noqdo market return inuu increase noqdo sax stock waxa jira marka beta-diisu uu yahay 1.5 meeqa return kiisu increase noqonaya ya waa 1.5 maana 1 hadii la yiraahdo 10% inuu noqdo 5 hadii la yiraahdo 0.5 hadii la yiraahdo 5% ina qolada subay marka ama waxaad dhihi kartaa market return ki intuu isbedelay iyo waxa isku dhufanaysa beta da bis isku dhuf marka 1.5 times 10 the market went down 8% market ki waxa la filayaa inuu 8% uu hoos u dhaco stock with a beta of 0.5 should only decrease by about 4% markaas karo barkiis 8% hadii market ka hoos u dhaco beta-duna ay tahay 0.5 oo balaasa waxa stock uu hoos u dhacayaa 4% oo kan half kiisa markaas stocks with beta greater than 1 are more responsive than average to market fluctuations are more risky than average marka stock beta stock ay badato ay 1 ay ka badato riskiisu uu badan yahay waay tanna waa cagsigiisa riskiisu uu yar yahay waay markaas capital asset price model aan marka wa using beta to estimate returns capital asset price model ma ugu shaqeeyaa
وإن استيميشن وصلنا يرتان إذا الاستعمال يبيعها موضوع كمان عصر هذي غنا كابيتال أسد برايسن موضوع يوسين يوسين بيتا استيميت ريتانس كابيتال أسد برايسن موضوع وإن موضوع that uses أو استعمالية بيتا مجددا حيث هي to quantify the relation between the risk and return for different assets على رواية إلنا عبره في كريشيك أول حياة risk and return في different investments كريشيك واقع الأمر expected return to estimate returns ولا ماني return على رأينا وين معنا إذا موضوع كان الاستعمال هاي expected return on investment J وحول الميديا بعد ذلك وطان وش غيرنا risk free rate بلاس ده براكت وين فور مركز داتا فور انفستمنت اول اول اوف تاي براكت فور مركز اكسبكتد ماركت ريتان او لغا جري ريسك فري ريت براكت كي راسو كي وين انا فور مركز هذو تي داك بلاوي سامر كي كان داك بلاوي تاع شغل ميت كان بهنيسا مكو بو مركز لابدا سو كل غوي وخي كاغ صوبها او حقو فنيسا كان كان واسك بحي مركز سيغان كوين سيغان وي هل كان كاغ صوبها مركز هذانا كان اكو دري سامر كاس انا سو غابينا هلكاسي كورنت اوكي واحد جرا جراف ولو يقانو security market line SML graphical shows the expected return ايو حكو قريا x axis y axis جراف كان expected return كاو حالو قرا y axis كا ايضا لا سامينة يا واي معنا بيتادنا وحالو قريا x axis كا ايضا واح سامينة يسو مركزو ريسكو قبطو اي ريتان كلا بدان ايا ادو ريسكو يرادو ريتان كوا يرام ايا ساسا والا قرام معنا x كا axis كا واحد وقري ايا مركز سبب وحوية هاي في وحسامين هاي وانا بيعتب for each level of undiversifiable risk اما بيعتب وعبره the SML shows the return that investors should expect it to earn in the market price of more general it is the picture of the calm this is هل كان ايدر ايدر حسابي فاعد هاد انسو شيئيني هل كان اكو حسابي example assume you are thinking about investing in a Bank of America store which has beta of 1.33 at the time you are making your investment decision the risk free rate is 2% risk free rate is 2% and if you have stock or asset risk is 0 return is 2% expected market return is 8% substitute market this data into the CAM or equation كده نسولها فينا then we get R وحاله هلاي محيها risk free rate ولا قولوا فتاها ما يلقوا درده data صح ولا قولوا فتاي market return ولا جري risk free rate كسامي وكا مركز لابد نسولك لقوي 8 minus 2 و 6 6 times هاي عقول فانيسا 6 كي 1.3 عقول فانيسا 6 كي عقول فانيسا 1.3 times 6 was 7.98 طبعا times 2 times 2 ما بلاس 2 9.98 ورسوب بحي معنا 1.3 sorry 1.33 حدي لو قلت 6 لو قدر اللابو و 9.98 رامر الوسن ممكن تاني نغطو مقاس صح عمنا حدي بيتو دا اي ون نغطو كور بيتو هذه وين نغطو حد عاية بيتو ان تاوان كده يسالس حد كاساوان كده يسالس واحد كده بتابنيس ناش انا محايا يصوب على داي انا محايا يصوب على 6 انت وان كده يمرك وانا لقد قال لي مكتي قلت انت قورا هذه انت وان لقد يمرك ميغي نغطي 1 times 6 6 لواي 2 كدر وكرا 2% بلاس 1 times 8 minus 2 لابد ان سوكر يقول 8 او 6 1 كان كله في مركز 6 لواي 2 كدر 8% ee noqoto markaas beeto dad yaraato tan kan wala yaraado ka marti risk ba yaraado waya macna tan kan wala yaraado okay if the beta were 2 hadoo noqdana the required return would be higher labada number aad u taqaadona 1 iyo 2 wasna wa kana meeshaan isbedelis r sidii kan waa 2 gudwa balas meeshaan 2 isbedelis bas labada hadii la kala go dhaxda ku jirto waa meeqo 6 6 times 2 12 12 plus 2, 14. Okay. This is information. Can I say number class? I'll come back with data. Marwa 0.
ريكوايرد 15 ميجا وات 2 في حد نفط يسوق مارسيدو ريكوايرد ادا عليه هنا ريسك فري ريت هو 2 سمي بقى ريسك فري ريت هو 2 2 واتامر انت كوره مينس هدي ريسك فري هي هدو زير هي ريت في مركز اللي اقول لها الا بخي هي 2% تابع وحلو يقانا ريسك فري ريت ريسك يا بت 0.5 ونقط 5 وتمام بس ده حق درس انت مارتيدو ريسك يا ده 0.5 حق درس انت وانا ونقط ده حق لك درس انت ايد ونقط 0.5 حق درس انت ريسك ريتان كان ده حق درس انت 11 ونقط ريسك يا حق درس انت 0.5 كلا 2 ونقط ريتان كان ده حق درس انت 14 لكن هذا عارف كين مارتيدو لا بدنا برا قاعدين هنا 1 يا 2 اي كلا عاينا لا والله واحد ريتان ده توانا هان قاعدين ريتان كنت ايد ونقط data 2 aan qaadanay return kuna meeqo noqday 14 waa kana inta ku qoran data markii 1 ahayd return ku waa 8 data markii 2 ahayd return ku waa 14 laatiin plotin ku sameey markii graph cad this is kan meeqo hay x axis kan lagu qoraa ina ajifka ka joogana halkaan lagu qoraya markaas risiga wax saameena waa kana data dad waatana 0 0.5 1 1.5 2 2.5 3 intana 2 4 6 8 نمبر سعادة ينقاد نمبر كاس هل كان في رمح ريسكو مركو زيرية ريتان كواب كاسو كسور عيا هدا عرط بوينتو كسو دول دعي اللاين دوشيس كاكلا زيرا واي معنا اللاين كان واي اكسس كا او ريتان كو تاغن ايا بوينتو كسو دول دعي وحو كاسو حلو شاكي سامكي ان ريسكي او يهي زيرو مركاس نمبر كاس كو ادنا وحاو بحينا مركا ريسكي فريحي اوكي بلارا لغيسي هوس وكا ريسكي فريحي دا كور 0.5 marka ay ma meelahan ay ahayd 5 inoo qorayso halkaas uu ku soo aadi lahayd macna waa laga booda 4 iyo 5 inta u dhaxaysa halkaas uu soo aadi lahayd kisoo bood 1 tag marka 1 ki hadda aan qaadin example ku qaadanayna waxa ku aadanay 8 okay maxaa u jeeda marka hadii riski uu imaado marka hore hadii uu riski uu jiray ritaanku 2 ayuu ahaa hadda riski ay imaado 1 waa markaas ritaankan waa batay 8 oo noqday meega ku darsantay تو اي و هذا العيد واي لحا قدرسن لحا سو حالو يغانا ريسك بريميوم ريتان كاس ما هو بتو لح و نقدي ريسك يان درتيس ريسك واسا لو غاشا مري ريسك بريميوم على رمى ما كان هكا كان كسو بو 1.5 كي وحكو عندنا عمرنا يا 11 اي كو عندنا اساس يا 11 كو عندنا عمر يا كاس صح تو كريم ماركينت اي كو عندنا 14 على ده ماركينت risk iyo waa batay meeshu 0 ka ay 2 ayuu tagaad ritaan kan meeshu 2 ka aha meeqo tagay 14 14 iyo 2 kala goy markii meeqo u dhaxaysa 12 12 kan waa kan risk bina ma loo qaran ritaan kaas ma u batay ila 14 uti oo 12 u darsan because of this risk risk iga sa loo gaashan tooy maana risk premium limitation risk iswa kana markii limitation isma kan leena waxa kana disadvantage bana generally waxa leena hay kam generally relies on wuxuu ku tiirsan yahay ama ninka la yiraahdo la xariira historical data yes historical data ku tiirsan oo iska aaminsan yahay waa since the value of the data used in the model is statistically based on calculations using historical data maadaama model kan value is ama waxyaabaha loo isticmaalayo oo datada laga keenay sida dhanba iyada lama historical data ay tahay data estimated from the historical data may or may not accurate refract ama si sax ah u sameyn karta ama si sax ah ma noqon karta khalad inuu ka tamkaas how the company's stock will perform relative to the of all the market in the future asi soo jan qaadona waxa la yaba data hada waxaan soo calculate gareeyay number aan soo baxay waxa la markaas ninka la yiraahdo stock returnka hadii uu 100 toban u bato market returnka hadii uu 100 toban bato stock returnka 100 inta soo baadona waxa la yaba xaqiiqadu inay sidaas noqon hadaan historical data kaliya waan kaga ku saleysnaa simplicity ama advantage can provide a useful conceptual framework of scenario for evaluating and linking risk and return markets from laga hadlo risk iyo return market risk and return market la evaluate gareenay ayuu useful conceptual framework kaas yanaa kaas why important tool for invest risk ay isticmaalaan widely used in a corporate finance kala isticmaala money surface show the primary method that the company is used to determine the required trade of return on the stock in your account surface for badan ayaa waxay cadeynayaan method kan method ka kuwaad oo shirkadu ay isticmaalaan markay rabaan inay go'aamiyaan required trade of return ka inuu yahay
kam inuu yaro markaas. Okay, halkaas ayaan ku soo gaabineynaa aashirkeena. Qaybta dambe ayaan dhameystiri doonaa insha Allah usbuuca soo socda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Alla soo akhriya aashirka, buugga hal dhexgalo, waacidooyinka iyo waxa soo dhan si fiican loo soo shaqeeyo. Su'aalaha caadiga ah oo aan diri jirnaa laga shaqeeyo. Problemiska. Wixii su'aalo soo adkaadana insha Allah waa soo joognaa.